shir jaraa'id waxaad ogtihiin muddo bil ah in kooxaha dowladdiidka ah ee magaca sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada gurceel halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami weydiideen ay keentayna in dadka shacbiga ahi ay ka qaxaan ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhagaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab waxaase nasiib darro ah saaka aroornimada hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da-ah inay soo weeraraan fariisimada ciidamada ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd halkaa waxaa ka yimid farxad iyo kala yaac waxa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryara oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah annagoo uga digayna una sheegaynay ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararka oo la qabtay oo lasoo qalday dhammaanbana goobihii ay awali joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldembiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa dadka reer galmudug ama dadkii ka barakac deegaankaasna dhammaanba wax loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan dowladduna waa taakulaynaysaa ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajeyn doonta lahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhaweeyo oo loo xanaaneeyo wix ama dhaawac ahaadaan ama hafiyoobaadaan cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaas ah ee lagu burburinayo dowladda galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga meel kasto iyo daraf kastoo ay galmudug ka joogaan dowladdu isha ayay ku haysaa waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah loomana dulqaadan doono waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay isugu soo dhiibaan dowladda ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhaweeyaan.